marku soo dhigo adigu oran ma tihid kanaa tahay waxaanya adaaba ii doodaya anigu hadaan oran iyo hadaanan ahayn adaaba ii doodaya adaa ii keenaya waxa adaaba ii keenaya maxaad ku jawaabay adaa ii keenaya ku leeyahay aniga wallaahi waan dhaartay billaahi waan dhaartay askari iyo Ethiopian intuu qori qaato Soomaali dagaal lama soo galayo dagaalna uma socdo wuu ka fogeynaaday dagaal uu qori kula galo waayo dagaal hadduu kula galo waxaad arkaysaa markiiba Ethiopia nagu soo duusho qoriyo wadataa Soomaali way midaysmi way israaci iyo cadan baa aniga xabadda igu soo ridi ma fahantay waa dan dagaal toosa kuula imaada dee dantaydu kuma jirto dan dagaala waayo waxaad arkaysaa qof adiga xoog ku dhacayo oo qoomiyad kale ka yimidaytaasi waxay kugu khalifaysaa adiga iyo cad iyo kuntinii kala jeediba ay midoobay laakiin dantayda maaha dantaydu waxa weeye inaan yoocadoo kale abuuro oo ii dooda xaqayga ii keenta muuse bixiyo kale dantayda ka shaqaysa bas oo soomaaliya keliya intiina waan samaystay maskaxdiisina kama bixi karto ilaa uu ka dhinto mooyeene kama baxayso ama aanan gacantayda ku dilo cabdiili soo fakarkiisii qofku aragtidiisu ka hadlay idinkii halka uu jawaabi lahaydaan oo qofka deynta dhageysataan loo jawaabi lahaa oran ma tihid kan ma tihid adaa ii keenaya buu taagan yahay adaa ii keenaya waayo wuxuu arkay soomaalidu inay isku haysato suldaan firi dhageysta markay baasha qabiil tahay way tahay laakiin markay sinjiid tahay sinjiida soomaalinimada dadka dhan okay sug hadda mid baan kuu sheegay adiga sug waad ogtahay muuse bixi meel kale u kaadi aniga laftaada mid baan kuu sheegay ormay u kaadi maya u kaadi in yar dhageysta sug maya in maad idin yar idhiga eeg horta maya inay soomaalidan idin sheegaya soomaalidan idin sheegaya okay intiina halkaas saaran mid waa soo dhoweynaya oo waa rabaa midna ma rabo mid baa raba midna ma raba marka oromadaba halkaa layska dhigo soomaalida laftiinu midna wuu rabaa midna ma rabo haye aniga maanta alxamdulilah shalay hadda adiga adkayd eeg hadda eeg maana eeg dadku soomaaliye raali ahaad eeg may raali ahaada eeg hadda ninkani waxba idiin ma dhibin laakiin waxbuu idiin faa'iideynaya wuxuu idiin faa'iideynaya wuxuu idin leeyahay anigu waxaan ka faa'iideysanayaa idinkaaba ishaysta eeg hadda dadku maaha caqliga inay si kale u shaqaynayaan wuxuu yidhi idinkan anigu idinka faa'iideysanayaaba idinka okay idinku intaad ninka oramka u jawaabaysaan marka hore inaa idinku midowdaan soo kama horeyso oo ninkani janis uu idinka heloba haba waayene soo marka eeg hadda soo kama horeyso laakiin adigu oran baa tahay hanala hadda wuxuu ku leeyahay aniga dad baaba ii doodaya oo adigaagan ka soo horjeeda aniga iga soo horjeeda kuwa kale aniga iga kaa dhicinaya adiga maxaad ku hadlay adiga marka afka kuu furan maxay tahay shalo mare ninka kasoo dhex gala ninka hadalkiisa tuur inaadeer ninkani wax runu ka hadlaya aan ka faa'iideysano marka hore horta ninkan hadlaya si wanaagsan buu hadlay wax caadifada waawaan maqlay wuxuu caadifad buu laakiin wuxuu ka hadlay waaqaca soomaalida ee maanta taagan ayuu ka hadlay waayo sida bini aadanka soomaalidu maanta uma noola waa heer dhexay ku nooshay bini aadanna ma aha daanyarana maaha waa nooc kale sida dee caqligooda u shaqaynayo ninkaasi imika wuxuuna yidhi anigu
idin ma baahnin inaan la dagaalamo waay Soomaali oo dhanba igu soo jeesiso midoobaysa laakiin waxaan sabaynayaa buu yiri inaan idinka isku kiintilo waana runt horana waan uga hadlay anigu awyoga isla umbraayo uga horaan uga hadlo waxaan ciidamada la keenaya sayil waa Soomaali nimanka Itoobiyaan kuna daaha dibadiisa fadhiyaan waa Soomaali shaarka Itoobiya loo galiyay oo military oo marines ay halka la keenay baysgana nimanka nimanka xukumaya waa Itoobiyaan waana niman Oromo ama habashada kala laakin nimanka halkaas dadka maata ku leeyin doona Soomaalida kala dagaalami kara doona Djibouti dhinaca ka ridaya Hargeysa ku dhufanaya madfaca waa Soomaali bi in waa Soomaali calooshada shaqeystayaala waana inuu arki doona xaqiiqada dhabta Itoobiyaan waa dugtiin Soomaali ay Soomaali ku jahaysa kil kan sanad meeshan fadhiya Soomaali bi ku jahaysay waana dadku fahmaan way kalka shaqad waxa loo sameeyay Soomaali bu ku jahaysay marka xuduudta ka talwadaad kalka shaqad kasho nin Soomaali oo shaarka Itoobiya xiran iyo nin Habashiyo nin halka aniga Habashiga uu duba taagay ayaa kula aqoonsigaaga keen dirbaaxu kugu dhufanaya adiga iyo dadontaado haaska ay anaga indhaha u taagnin rag haaskoodi lagu dirbaaxay oo Soomaaliya oo isaaqa wajahana anagu ka gudbinaa uu saaweegin soo qasta dirbaaxu kugu dhufanayo uu saa u hoganay hadda maxuu ku yisaraakiisha sharaakiisha ما سيشر بالو درايو عرايو هنقليسانيا اورن ماي محمقن وانا حالده جيرته حمر ول وحو كيري تكري ما هان تكري با ددكي كو قفيلان سومالي ويان بو كيري سومالي ور انا قسدون كايغا ايتوب ماكا حاجه دال دي شيغيو وخيلي ني كو دحجيران وا سومالي جوابو هيا هكا حلو او عليا ماكا قادي كرتي ادغو حقيقه او ايادن حتنا نيف واخ كبدلي كرينين وانا هير ادغي لو غارسي ninkani de horta Itoobiyaan ma horta ninkii la oran jiray Maxamed Sayid Maxamed Abdullah Xasan baa wuxuu yiri bari la yiri niyo Ingiriiski wuxuu keenay niman timaha caabado singa singa abu barbara ka soo rogo kugu soo socda ayuu wuxuu yiri in la iga baxay waxaan ku garanayay yamyam iyo qadaad weyn baa la iga taaglay horta niyo Soomaalidi de oromko horta inuu ku wiirsado way nusugayne oo de waa aakhiru zaman horta Oram kadde isaga laftiisa xuquuqdiisu deemada ku jirtaa sanadkan abiga laftiisa oram sax ma aha waa nin aan oramada u joojiro de xitaa waa wax kale oo ay ku abuurteen dad kale hooyadii waa Habashiya isagu oram buu ku abtirsada magacas muslim buu leeyahay waa dhowr mowduuc isku dhex jira waa waqtigan siyaasada aakhir sabaan ka weeyay horta taasi waa taa waxyaabo badan oo de Soomaaliduna tii hore ma aha oo maanta lagu lagalama xisaabtamayo meel Soomaalidu horta waa dad maanta berigi ay caalamka yahuudu joogtay ee la yiri Jarmal baa lagu xasuuqay oo halka lagu xasuuqay oo Ruush bay ka yimaadeen bay marayaan yaani xagga ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo aqoonta iyo magaranay dhinac kasta oo ka dhisan yihiin maalintii oo idbuug baan akhriyay ka sheekeynaya 120 milyan ama 110 milyan ee Itoobiya sheegto oo beena inay been tahay buu cadeynay oo reer galbeedku markii iyo Israa'iil ay ogaadeen inay tahay dawlad Islaam ku dhex jirta ay propagandadan si aan loo qabsanay faafiyeen laakiin ugu badnaa waa 50 ilaa iyo inta u dhaxaysa bay ilaahdeen 60 waxyaabo badan oo saxna oo ay qoladan margaran USAID ka iyo beledan wax bixisa iyo adduunka ku boobaan qolada reer galbeedku laakiin ma aha wax saxa Soomaalida kama badna haday Itoobiyaanku waa been ama meel kasta Itoobiyaanku ha joogeen ama Soomaalidu everywhere ha joogto waa yaani siyaasadaha dadka lagu qabsaday 110 milyan bay noo imanaya 120 milyan ba halka imanaya miyad aragtay dawlad afrikaana ama eeshiyaana oo 120 milyan oo caasimadeeda 5 milyan ku nool yihiin waligeen miyad aragtay ma dhici karto wax aan adduunka waa waxyaabaha uu buuga hadda akhriyo waa diyaabay adduunka heerka marka uu marayo baanu la soconaa hadaanu Soomaali nahay waa bas 4 injir leh oo oram iyo waxaas iyo war Itoobiya oo dhan baanan ka baqayn
waayo laba jeer baynu dagaal galay labada jeerba waa la garanaya marna tii axmed gurey ay ahayd marna tii 1977 bay ahayd ila ruushiya ila kuuba ila yaman ila liibiya isugu keentageen dan waxa weeye horta ethiopia laga baqayaa totally ma jirto waxay keenay waa hadiyad waa sax erayga oranaya inaynu inagu ishaysano soomaali ahaan oo aan ninna nin u ogolayn inuu madax noqdo ninna inuu dalkan xukumo ninna inuu horumar gaaro inaynu manjaha ishaysano taasi waa biyo kama dhibcaan in ethiopian iska daa in iska daa soomaaliya yani anigayga lafteeda deesahan ahaa oo lay baray inay hargeysa joogan barco joogan berbere joogan ifruweer joogan muqdisho joogan baydhabo joogan iyagoo soomaaliya oo u shaqeeya ethiopia ethiopiana ilmadeertood uun baa halka gaarsiiso mareykan iyo israa'iil iyo dadka danta kale kuwaas uun bay u soo shaqeeyaan adduunka waa dadka ugu dawarsiga badan ugu fakhriga badan ugu nolosha liita taxda sifir bay marayaan oo waxaynu maanta deen idhaahno way idin dheer yihiin ma garanayno nolosha caadiga ah ee bini'aadan ku nool yahay 70 sano dee taxda sifir bay kaga nool yihiin oo waynu ognahay laakiin ereygan uu yiri waynu ka dhex adeeganaayo makhaayadina anaga ka dhex qadayna dee waa dowlad la'aanta oo waa qasab iyaga weli idaarad reer galbeed ilaaliya u dhisan waa laynaga dhex shaqaystaa waa saxan yahay kuwaana kamisu waynu wada biraynaynaa oo dadku sidan ahaan maayo laakiin weli faa'iido oromay naga heshay iyo afar ebir ay inagu dhufatay iyo ethiopia inaga guuleysatay ma hayno badaheennana waa wax dee ma garanay soomaaliya leedahayo waa uun siyaasadda xumaatay orom ka xumaatay buu laabtay ugu qaboojinayaa ma iman karo oromow markaa waxaad ogaataa xeebtan ma imanaysid odayga oromka abaa siyaasaddii ka xumaatay sida muuse dabadeetana intan iimaan uun baa looga dhigayaa ethiopianka xabashida kacsan oromada kacsan tigreega kacsan eritriyaanka kacsan waxaasaa lagu qalbi qaboojinayaa bad baynu hela xaggan lafteedana muuse sidaasay uga baqaya rogateyo isaga laftiisu halkaasuu ka wadaa isna hawsha oo leeyahay bad baynu karaynayo waa layn ictiraafaya waxan oo dhan dadku waxbay barteen suuragal ma noqonayaan wax saxna ma noqonayaan xaqiiqadaa doonaysaan ma noqon karaan sax sababtoo ah dowlad aan la ictiraafsanayn haddii berri heeg lala tago oo xasan shiikh la tago waxa weeye abi axmed wuxuu yidhi dowladdan waxaan ictiraafayaa markay beysas siiso dowlad aan la ictiraafsanayn sidaad heshiis ula gashay baa hortaalla heshiis lama geli kartid waxaa jira hal qaynuun Dr. Iflow kaama gooye inaad laakiin wuxuu ku leeyahay xasan kan masaajidada kasoo qeyrqeyriyo laakiin wax walba isagan ka dhammaysana saasuu hadalkiisu ku leeyahay ma maqleen wallaahi waa horta inuu been ka sheegayso lagama yaabo isu kaay diray anaga inaan xasan u rabo dee horta wuu soo bandhigi lahaa heshiisyadii sababtoo ah xasan sheekh wuxuu marayaa iminka horta siyaasad uu ka tagay xasan sheekh markaynu xaqiiqda ka waranno oo qaybtii diblomaasiyadda ee sistemkii madaxweynayaashu qudbadeen jireen uu ka tagay wuxuu marayaa alaabtii sabta lagu dulcuni jiray marka bariiska marka bunkii cambuulada lasoo dhigo inta bariiska aanu iman warkii lagu sheekeyn jiray ayuu ku sheekeynayaa sababtoo ah wuxuu ku leeyahay isaga oo ay xaalana joogaan oo ay weli baydhabo joogaan oo ay weli joogaan shabeellada dhexe oo shabeellada hoose joogaan ayuu leeyahay waa cadowga soomaalida ma af madaxweynaha waxaas af madaxweynaha waxa weeye dalka diblomaasiyadii xiriirkan uu jaray 24 saacadood inay ethiopiana kaga baxeen ama 8 saacadood inuu yiraahdo soomaaha laakiin isagoo xaalana ay ugu yeerayaan oo kula shiraya oo ay weli joogaan dalka Soomaaliya gobolada dhexana joogaan goboladan maxaa la yiraahdaa meeshan baydhabo eriyana joogaan inuu dadka ugu sheekeyo intuu masaajid mawlac ah oo hal qol ka kaco oo madaxtooyada ku dhex yaal uu marba qudbad nooca ka jeediyo oo ka hooseysa xitaa ka islaamuhu sitaadka ku tuntaan islaamuhu markay isugu yimaadaan meelaha madax shubka xataa way ka hooseysaa inuu yiraahdo hooyada waayaashii ayaa difaaci jiray dhulka iyagii walax gaduudan ay madaxa u saareen muuse biixi oromadu walax gaduudan waruucaasi maaha qudbad madaxweyne ta kale xitaa ra-iisul wasaarihiisa laftiisu qudbadiisu
وكسي هو سيسا تم نكالا إلى هذا حسن شيخ إساقونا وحولها فرعون آيادة بوسوقة دانا يي وموسى وصوقة إساقونا يال كيدا هذي كسيكا استبعا تم ميشا الدولة دي كما ترتو مقام دولة ديت هي مقع حسن وحوكو في عنيا هاي لوكالكا آد بوكا في عنيا هاي موسى حقا قدها dawladda arimaha gudaha waa nin qabow waa nin yaani dadka la fariista waa nin xarigay odayaashi u tagay iyo cidii wax tabanaysaa rabaan uga garaaca xagga laakiin arimaha dabada waa failan waa ku gool dareystay muuse xagga arimaha guduhu ku liita laakiin arimaha dabada lafteeda tiiqa xu isticmaalaya laakiin wali isaga laftiisu waa tiiqa xu oo odayga intuu wax ka saxaxday buu dabar martay wax lay sheegay xitaa lacagtii u taala Djibouti intaan u dhoofin meesha la yiraahdo Ethiopia ka duubtay dhowr boqol milyan oo yaalay Djibouti fujaanka gama guban in Umar geel mala 700 guriye iyo passport-kii waxbu ka xannibay laakiin kaashkii beer hargeysa duuleedkeeda ku taalo u taala oo askari ku ilaalina way tidaa waa ruwaa niki muumi seeda la xiray nin baa la keenay lacag baan ku leeyo anigu u xiray waa barbaash kala waxyaabahan nikan maxaa la yiraahday oromada sheeganayaana waa qoloyinkan ma aragtay ama dirka ama daarooda oromada oromobay weeyaan ma aha marka oromo ma aha waa iskan inuu ma aragtay fiiradis iyo waxa marka hore Soomaali ba ugu qornayd Ethiopian ba ugu qornayd ama kale Ethiopian gang book soo qortay marka nikan dadku waa nin la garanayo weeyaan waankaygi hore Soomaali badan ayaa soo balogtay report kana hadda ayaa soo qortay waan anigii waa runta u sheegaya maanta dhan doonaa weeyeen kani waa dir waa dar war aniga dirka daroodan mid aan doono ahay maxaa ka galay waan yaa waa bisan lagu ma helaniyo views aad mood naga qabtay yani views maxaa ka fikraadinaya teeda kale feeri su'aalaan kaaga soo qaado even Soomaali badan ayaa mood galb ka qaadanaya wallahi oo talaa waan dhaartay ciidamada Ethiopia kamid ahaan jiray wallahi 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 billahi wallahi da liu boolis kuso ciidamada Ethiopia asaga waa ciidamada soo miro kamid ah Soomaaliland waxa uu sheegay adiga ba aniga adiga fikir ka qaday inuu ka baxaynin waa heerka maanta aan gaaray aniga aniga boqol wana misna ka baxayo warniyo illa aan dilo ma ka baxayo adiga oo kogay naftan ka qaaday mooyeen abdila illa naftan ka qaaday kama bixin war wax li taatay inuu nin neeka waxaan waxaan tusaaleeyay horan waxaan u sameeyay waxa ma tigay sheegatid waa dar aad sheegatid Ethiopia uga bax meega de odayga horta adiguna waqtigaaga qaado nimanka mu sheekta nimanka yaa wani ka Soomaali bu ku soo celinaya ayaa mu dal naga galbad war ninkan waa nin ina guubaabinaye oromna ma wax li ta war waxa weeyaan ninkan horta waa nin ina guubaabinaye uu wanaagsan yahay laakiin aan waxaan ogaahay anigu ana Ethiopiana do you know anu inaan kill Soomaali galbad ka soo jeeda Soomaali li booliska Ethiopia ciidda ka Ethiopian kamid aha imisa ilaa iyo nagiile ilaa iyo shashabane ilaa iyo maxaa la yiraahday ay hawaasha ay Soomaalidu degan yihiin oromiya amxaargiyo luqad kasta ku hadla ilaa tirayga Soomaali ku hadasha jirta oo anigu aan ilaa shashabane aniga family ugu degan yahay ma taqaana wuxuu moodaya moogtaanu inaan reer argeysa ahay buu moodaya waana waxaan ku yiri laakiin waa ku faahfaahsanahay laakiin adiga maya waa anagu horaan u soo doodnay ninkan aan jiido adiga imi kale tahay hore isoo Soomaali Ethiopian wata ayaa anagu soo doodi jiray ninkan marka waxa weeyaan ninka la yiraahdo Yufle wuxuu yiri lacag baa waxay waxa musabbiixi horta sanad baa u haray ninka la harag waafina isaga itoobad iyo waxaas uma jeeday laakiin damusabixii kursiga isku haystaan kursigiina Haragwafio November 10 ayaa idii ka hadhay ama adigu full ama ha fulani kara Faisal Cali Waraabe Soomaad fahmin laakiin waddo qoladii walow weyn tahay ee waan idii haysanahayse aad maxaa la lahayd aad martaan buu musabixii idin jeexay markoo diiray kursiga idii ku wareejiyo
وضلا ويدين شاحن مرة آه حسن الشيخ محمود وحو الربي إنه سنة كان عصبك رماري أنو كبيرنا صوماليا لكن والاقا أغلب بديو دي روقويقو مركو هرابر هي كفرات كوي كأغلب بطناين ومحالة رأي داقا مركو 1960 وكي فايسر على ورشاقه مرك معلمين إياقا أنو قضي مركو كفر تاقين ووحبري تاس تاسان أيان كلاي هاي أنا وحن ربنا إيطوبيا إيو كان أرمك الشيغاري وحن أنا ده وحبنا جم وحبك هرب وحبنا جم يدحين لكن أنا مر والبوحن تاجنا هاي سومالي الآن إن أنا مرنا بس سومالي كمل نقطة هرمر كده أي رات ستو إيطوبيا حتى هكا بيدك إن عالم كائلة شان قاطي بره هذا يبرهج ده بكفى إيدي ستو أي أقول سجدنا للراديو هدو موسى هاي هدو برع الرجمادو تو فيصل مادو إن محل إلى هذا والثانة أن أجا هاي إن كنت تاجنا يعني أو ما ركى سومالي الآن سلا أي قصة عطي dowlad ICU ku jirta deemay hoos joogina anoo container-na ugu jirmayno ICU ku jirta man day way sort guy sultan way wad mahsantahay sultan horta runtii ninkan horta Ethiopian gang horta waan ku salaamaya anaga horta waxaad noo kordhisay horta ceebtaydu bad banaan keentay ceebta aan leenahay bad banaan keentay ninku haddu ceebtaada ku tuso wax weeyaan waa nin wax ku anuu tuun baayaga ka galan sir waninkaru am isleeyo Soomaalidu meesha ka kacdo yani sida aad u hadlay sid macnaha waa run waa ceeba aanu leenahay inaannu is haysano waarka waarta iyo cadi hadda aad lahayd aad ii keenay bada waa kan hadda konfur buu jeeda adiga uu kuma jeedaba konfur buu jeedaba waa problem kan haysta weey dhibaato iyo xalun kan haysta weeyaan marka سبنكي سو معرض القبائل هذا تدخل أبوه بضم بقى عدن تي محيي كعك عدن تي كم يصير دباتين مية يا عدل على هذا يا صاحبك يعطينا مية قوات تبربو لكن حقيقة ضربته وحويا يعني إن فاكت يصور كي نكاس إثيوبيان جانج وشيء وكحد إنا قد حبوضة يعني أرين كمشي يلا ورنب واحد نبأنا قصص عطه حقيقة بين قصة عطا هذا دوم ملايين صار إن investment يبرواقة قصة كل سهوج يهلاك بين قصة عطا هذا ينصيد نسولنا من مت كيم بمت بربال عنايا مت كيم مربال لقيا عد كود دراين سام مشرتو عد كربتها مشرتو لكن وحى شور أو عقل أو أن أو أن عد الدين دنين وردل كينا للربا دل كينا للربا in dalka lanaga qaadaal raba guriyeena baynu jaariyada ka noqonna hadaynu sidan isku sii haysano wadaynu wax eeg noloshaada inay go'aamiso ma fiicna taariikhdii tagtay bariba sida lagu sabay bariba sidan la yeelay bariba sidan ahayd noloshaada haday go'aamiso waliga gudbays ma gudbad noqonaysa laakiin noloshaada wayna go'aamisa waa reality ka hor yaala xaqiiqda hor taala wax waaqac dhabtay ka hor yaala inaad ka gudubtid نلاش وات نلاش ساسوير أدون كورس ساسو فكرة أدون كروم رئيس ساسو فكرة مركب واحد كورن الله واحد دور الله نيو نك هاجن إتوبيان جانغ وان نجوا بسي وان نسكون قرننا هدا على سوون بنويلنا أما وان نسديبيو سيدا عاد شيء سانو نقنطنا أما وان نسك كعلينا لا بد أسوي رقبة إلى هاي نقد دقي لكن بدب كوشي جيا قف كست أو عاو هل كافر دي ليكي ساتابت إن أنا كلفوجين ساكوغو إن أنا سنعبين ساكوغو والله إيفريون لباب صدق بقول يحوا قف بهالك داونا سا قف كست وحاتابتي يعني وحاتابتي ماله أوح بتابت مكا سيوم بنو يلي أما سيدا إلى هاي كمان دقو أما سيدا أشيء سانو سديبي أو أدوات ده كيعن قادم أما كون نقول دشرنا وانو لين أدنا وانو سك كائلين إلهي سبحانه وتعالى ومت الصمانات محلة والمحيالها قارك مركي هل كانوا نكلا ساكر ساس كلا مركل يرون الله هذا إن ينكور يرجعون ينكو أرب معها وعدارات ما هي وعدير نكو أوجادين أف أرب ما برت إن وحكور يرجعنا ودخلنينا وياه هذه أضواء وحزين وحين نقول يرجع خلوه وياه نكر وأرم نكر وأرم وينو أوجاد إنه ساو هذا
جرد هدو يرهدي أرم هاي ما بأقادة تان محاد وقريبي سان أرم نمدي سوما واسو مالي إكساكتن أرم محاد تهدي أنا كشي كان المسيح مركب أنا يقوشو حيجي أنا يقوشو حيجي جرد قبصو جبادة أساسيني ما جبادة أساسيني جبادة أساسيني مواديع يقوشو حيجي يقوشو حيجي جبادة هيل قرن لفتي سوا ما هذن ضرورة ضرورة ما تشوكتها وما قد تبانو ملا نعم يا وحسين ورا دشلو بري ما تسيسي دو عاود رو إلا دري أرتنا نيو أرتنا بكو غور ريسا طويد السلامة سلاكي دبني أرتنا بكو غور ريسا الرميد بدلو قلاتك سببت لو قلات كذا وحاول ينمر كور رئيسي مكبوشي كي وقادة دل بكور إني كلايدو إني كلايدو من عمر قلي يشرك هو دل بكور رئيكا قبق غابين إيه دل بكور رئي ميرو وسفن وقد البناي أو دوني إيه دل بكور رئي توبيا يوير خير وقادة يسومار لان حلقا كشيس كدح مراي دعودي أنو كبقد بنيه دل بكور رئي فعاولة دل بكور رئي دل بكور رئي دل ناي سومار لان يتوبيا way aqoonsadeen adduunka waayo xasan sheekh shirif waa laga reebay shirka taasa waxay cadeynaysa marka hadii laba kuuray talaboonka isku dayeen inay hadii laba kuuray ku baajiyaan heshiiskii labada dowladood ay wada galeen u taasi ay suurtoob weydii maadaayo xasan sheekh maxamed uu wadada ka baxay taas waxay noqonaysa marka codkii waxa la qaatay Soomaaliland iyo Facebook baxay iyo raisul wasaaraha Itoobiya ma shirki igad baa laga reebay Xasan Sheekh shirki deemka lagu qabanayay ee Kamaala ee igad baa laga reebay haade waa shirka odaygii deewa midka lagu dhuftay maxaad ku diidad maxaad ku diidaysan Arab ku saaw hadlo Soomaali ka saaw hadlo waan isaan atna dagaysade marka waxaad arkaysaa marka hadii loo kuuray Bashirta dabadeed loo kala guuleystay odaygii markaa waxa ka soo hadhay masajid okay masajid kana way soo dhaafi doonta xafadii la qorisa لكن waxaan weydiinayaa andow jeeray di weydiiyey nimankii imiga oo 3000 oo ninaba waxay soo waxay halkaan noogu cunay ha shirkii kama qayb gali karaa kama qayb gali karaa ha taas waxay ku tusaysaa in laga guuleystay halka waxa ka soo baxaysa Itoobiya ma aqoonsan markay leedahay Soomaaliya wax leeyahaydo ee Soomaaliland ma aqoonsanahay tii waxa galanayaan June 1960 yes Soomaalika ma jirin mitaagayn taasi tii galanayaan taasaana yadoo laba ku rooyay oo marka ay adalba ku rooyay runta lagu laysu sheego Xasan Sheekh Shiriif marka uu leeyahay anagu ma aqoonsan Soomaaliya tii tii ugu tii galanayaan waa taa ما دتك واحد روح عديسا عدة كرهين حسن شيخ عدة حسن شيخ شريف دواد الوين اسماعيل عمر جيلة اسماعيل عمر جيلة ما يا اسماعيل عمر جيلة مركب ربع شركة وحيو قبتين حسن شيخ شريف يا حسن إنه يمدوه ووو ترى قلا أيه ولا ورك حاجة ها ورك حاجة لو قاضم بليش تهي مركب باقي باقي وشيدي أنا دل بكورة يا اللي بده قلبة شيدي ريتوبي يا دل بكورة يا سؤال لا باقي شيدي يا ده waxaanu ka xunnay waxa ay ka wadaan dalba ku rooyay ee Itoobiya iyo Soomaaliland xidhada ay galeen ka soo horjeeda dalba ku rooyay midowga Afrika iyo midowga qaramada midoobay waxaanu leenahay arrimaha ay dib looga fiirsado taas ay sababti waxa mar hadii saxda Sheikh Shirif uu ka baxay wadada waxa la sidaqay Maxamuud waro jiri buru baska ka galay oo waska soo wada shaqada asbuu leeyahay oo waqtay gowdi marka ay horta siyaasadii dibadda lagu kala guuleysay baad muddo xasan inay ku foorato muusana wada laba ku rooyay safarada iyo laba ku rooyay laba ku rooyay si badinaayo iyo laba ku rooyay iyo goolasha marka laakiin andow jeri weydi waxa weeye nimankii iyago 3000 oo ninaba waxay soo galay lafta gane okay marka nimanka raxween ma heshiis bay ku la galeen iyaga marka nimanka Itoobiya ay ciidamadu soo galay waxa jira ya ha uu awdhin uu awdhin garad qabso garad qabso marka wargabadhaas ma joogtaa gabadhaas ma joogtaa marka magunimadeenu ku qabayna Itoobiya iyaga la joogey inaga rahayda la joogeen miya magunimadeenu ku dirtana daruur ma joogtaa
وما ساحته بها وهي هاي عظيم ما يا أنا أفوقي أنا أفوقي وين عظيم يا قوري ما أنا أفوقي أنا أفوقي ها هاي ونكي هذا الشيء كني هي الغرنة واسحنتها اللي حكون معها تضبكون هاي ماتي هاي مالان وعانها كدمان نيو حب اللابين هذا سيدي الشيء نمكي مجيراتكو أها قرن ماي وانكو سلامي قرادي مسوحو أها هرقانتي محوغن هرقوافي ميعموغي با اللحايا وحو لها كالقاب سنانتين كفا ايدي سنان قفكي لها قرن ماي وحي سمين إني قبيل قبيل داتكو أولو كلمان لفدستان أنا نفتي أنا دادة نصو درين حقيقة في عين الله شيئا لكن دي وحان قوة دا حضلنا ولي ما عدا لما نسو شيئين دلب كود والا حيا كقدب أرما إذن كشيكين يا أرما وادات سيلا شيئا يتوبي أقوبادا وامركي كواد إي حلقة قبتين حلقة سي يتوبيا محي أول أقوبا ماين وسؤال وباهين لقى جوابه وحور وقوان أول ما أهدد تيالا ماه وادد اللي يسو أولي قد بمدى حلوغة تاقنا قفك مرك اللي يسو أولي قد بمدى حلوغة تاقنا عيل بدن وعروروخ قباه نيكا حدا حضرادو إذن لها الله أساي كيرجس كماها لنا حتى وحكوها اللي أبي أحمد مركوها هالله يوتيوب مياد اللي هنيا مركا عناك عيدن كما بدا سميسانيني ميانا دا أركين ميا waxaan u sameysanay miya ya satan hadaladoodu ku jiraan idinka si fiican u nuuxmeysan hadaladoodu ma dhageysanaysan laakiin nin walba taariikh u gooni abuu lahaan jiray Soomaalina waa taqaana Itoobiyaan say waa adagtay aydin warama marka Soomaali Itoobiya waa ku nooshahay oromana waa ku nool yihiin nin walba suus ugu nool yahay ninka Soomaaliga ah noloshu kaga nool yahay Itoobiya ninka oromka noloshu kaga nool yahay kolo qofkii tagaa kala garanayo cado adaa Itoobiya ku nooleed adaa ka sheekeynayso ka faalfaaloonaysid oo dhidoo taanigu saasa ku noola adiguna saasa ku nooleed marka hadalada qaarka oo liidmada ah qaadanina marka anaga dhexdeenaysayno aan isceynaysa filagaadeen waxa rabnay isdhahno laakiin noocaan oo kale markuu idin soo dhaxgalo uu idin kala waramo uu ka kala idaba kala jecla iyo cada hadduu leeyahay anuu ii shaqeynaya iyo cada caayo taa cada iyo cada ahaan oo caay maayo Soomaali ahaan buu caaya idaba kala jecay leene ha ka dhageysanina waxa aan ka qaadanina waa loo gisi oramada